مدحوين كوحيجين كسو مالي لان عبد الرحمن سيلعي هيا عدليي مدحوينه إساق او كسو صفتي دينا معارض كاه إسبدل كانت هاجيري تاني واد عدو قباها او مركي اوه الرئيسي كدعا إساقو ده سو مالي لان إيضا او قول درها لقدح لكاروه مدحويني إيا مدحوين كوحيجين أركت دا سياسة دا كوكا لفقادي هدبا محاي تاي سببتا كدن بيساه إن عبد الرحمن سيلعي او موصبي حسيدي كرسي اللورد عفين لها مانتا كشغين ايو صدح دينا عايا ينو أفا اللين دوان ناور بحين تينين أفر إيو طبان كيسا ندو دي أغو دن بيسي إيه كلمي يحسب الحاكم كاها مدحوين كوحيجين كا سومالي لان عبد الرحمن سيلعي أيا أها مدحوين كوحيجين بوس كيسا سينا كما أغو تيجين أو مدحوين سيلان يو أيو لصو بلابي إساقو أكو وريجي مدحوين أها تنطلب هيا إيه موسبيحي عبدي عبد الرحمن سيلعي أيا أها سياسي قنير سعودة أو آمصن تطبدي سنادوت إيه أي كود أرهمين أيين مدحتوية دا سومالي لان مدحوين السيلان ينا مو ايمان خلاف ايكو كالفوغادان مدحوين هاي مدحوين كوحيجينكو برسي تضبط سنادو دي الدنبي ايا وحي اسبتشي سياسة دا سومالي لان قود هامب مدحوين هاي مدحوين كوحيجينكا ايا مرار بضان خلاف فراها كبحاي صور لحكالك كاسي وصلك كو هاي هاو المالميد كو ده ايا طمعية دا سياسة دي اي دين عيادو كالالي يحين او اسقابان لا سيلعي ايا قضب كوباد اتباشدي سوقويني اي سلك كو هاي صو اي اهي markii lagu bedelay saajin booskii si gudoomiye ku xigeenka afraad ee xisbiga muhaafidka ah ee wadani kaasi oo waasiinayay jagadii uu ka hayay xisbigaasi iyadoo madaxweyne ku xigeenka inuu mar saddexaad u sii tartamaana shuruucda Soomaaliland ay ka hor istaagayso sayliri ayaa si weyn uga soo horjeestay saajin inuu jagadaasi hantiyo hase yeeshee dhig jalaq looma siinine waxa dhacday wixii uu diidayay oo ahaa محمود حسن سعد ساچن او يمكا او ترتمايا مدحوين كوحيجين كسومالي لان او كو متاسن مدحوين بيح مركاسي ايا خلاف او فراها كاسي بحاي حالكي سين اي سيفو غيين حبنه دبلوماسيين تاوها حسبيقا كلمية سيدعي ايا سيدا يروريديوكا اقدوه اي حقيقيين حيليقاسي وحا او كل من تدا يي بوسكي سحسبيقا انو سيها يو حسي يشيه هنقول كموحين مدحوين كوحيجين كو اي وغدا ماتاي markii uu taasi ka qoostay tabashadiisina xal loo waayay waxa uu bilaabay Cabdi Raxmaan Sayliici ciyaar siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi arrimaha gobolka uu ka soo jeedo ee Awdal ayaa taladoodii iyo tabaabulshahoodiiba waxa si rasmi ah ula wareegay saajin iyadoo taasina ay sii dhibaysay Cabdi Raxmaan Sayliici keentayna inuu sii laban laabo dagaalkiisa siyaasadeed qodobka koowaad ee maanta keenay dhacdadan ugu gubka ahina waa tabashadii Cabdi Raxmaan Sayliici iyo rag kale oo badan oo ka dirin u ahaa xisbiga kulmiye in la waayo xalkeedii intaasii kadibna maadaama oo siyaasiyiinta Soomaalidu ay dantooda eegtaan waxa ay u haajireen halkii ay ka arkayeen mustaqbalkooda Sayliici oo jagada madaxweyne ku xigeenka hayeena waxa uu sii watay ciyaartii siyaasadeed lambar 2 gobolka Awdal ayaa lagaga awood badanayaa kulmiye maadaama oo dadkii saameynta lahaa oo dhami ay ka soo horjeedeen xukuumadda haatan talada haysa iyo xisbigeeda iyaga oo dagaal siyaasadeed oo xoogan kula jira sidii uu xisbigaasi u waayay lahaa xisbiga xaakimnimada tanina waxa ay noqonaysaa ismuujin siyaasadeed oo lagu muqooniyo siyaasada uu horkacayo madaxweyne Biixi lambar 3 wadada tani waxa ay u noqonaysaa wax ku qaadasho dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliland hadii isqancin iyo tala wadaag la waayo in ay guuldarada soo dhawaanayso siyaasiga ayaa ah qofka qura ee ku khasban inuu cid kasta qanciyo si uu danta u leeyahay u gaaro haddii taasi la waayana waxa uu waayayaa isaguna damicii uu doonayay Cabdi Raxmaan Sayliici ayaan si wanaagsan yeelin marka loo eego sifaha siyaasadeed iyo wadada ay wax ku socdeen maadaama uu ahaa madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland 14 sano hase yeeshee falqayayaasha siyaasadda ayaa ku andacoonaya waxa uu tabanayaa inay ka badan yihiin waxa uu sameeyay dhinaca isbeddel doonkana waxay u noqonaysaa tallaabo guul leh aqalka madaxtooyada inay ka dhex kalumaystaan oo gacanta ku hayaan maanta madaxweyne ku xigeenkii Soomaaliland Cabdi Raxmaan Sayliici.